kana waad ogtihiin magaaladan dhibaatada ugu weyn biyo weeyo. Anigana waxaan ka ballan qaaday magaaladan 30 berri oo hadda ka bacdi insha allah inaan biyo ku filan magaaladan ay helaan. Meesha biyaha laga soo saaraan tagnay, dadka meesha maamulkeeda hayo waxaan arkay waa dad laciif aad u ah oo meesha hata ay joogaan ay ka shaqeeyaan ee dhibaato ka jirto wax jira ma ogo. Ninka meesha jooga wuxuu 17 sanaan meesha ka shaqeynaya, waxaana haystaa certificate, hataa diploma ma haysto. Meeshana waxaa weye ma intaasoo 200 oo kun oo ruux biyo ay ku nool yihiin. Marka maamulka intaa la eg inay ruux maarata certificate kala haysto loo dhiibo iyadana waxaa weye talo xuma. Maamul adag baan dhisaynaa, dhibaatooyinka jiraan maanta kuwa qaali aad u badan u baahan maaha, wax baan ka qabanaynaa. Magaalada nabiyo waan ku soo celinaa hadii ilaahay raa insha allah inta degdeg ugu. Maanta waxaan la hadlay wasaaradda Nairobi, maadaama dadkan meeshanaytu mid walba midka kale sida cudur uu maamul xumo ku daartay, waxaan goostay inaan Nairobi aan dad ugu yeero. Wasaaradda biyahan la hadlay waxay noo soo direen 2 engineers iyo 3 technician oo bil nala shaqaynayaan sifa biyahan loo soo celiyo. waxaana kaloo u yeeray CEO-gii hore ee Gawasco Yuusuf Maxamed, asagana 5 nin buu la shaqaynay. waxaana ka fikirayaa bal dadkan Gawasco ka shaqeeya ee faraha badan ee iska qoray oo maanta waxay hayaan aan jirin ayagana bal sidii loo maamuli lahaa ama wax looga qaban lahaa amasana ayagoo joogaan ma bal wax loo qaban lahaa ayagana mid taladeeda aan ku jira weeyo. Shaqaalaha aad u fara badan iyo shaqadan sidan u yar waxay u qaban waayeen aniga ma garanay. waxaa la ii sheegay magaaladan inay qabto 10,000 oo connections oo meel biyaha maaragtay ayaka rekordka ugu jirto. Kenya Power Lighting oo company ayaka la siman eh waxay qabaan connection oo 30,000 eh. magaaladana 2009 markii dadka la xisaabay inta qoys waxaa dagareyd 23,000 oo qoys. maanta meel aan mashiin ku surnayn oo biyo aan jirina ma leh waxay ku tusay dadkan biyahooda hataa meesha laga cabbi inay garanayn. maamul adag oo dadka biyo u soo saaro, dadkana biyaha wixii ay helaan ay wax yar iska bixiyaan ayaan ku talagalaynaa. maamulka adagna sideed degdeg oo 30 berri dhexdeed waxaan filanaa insha allah inay biyaha meeshaan magaalada ku soo noqdaan. raad maadsantahay.